labada musharax ee berweynta dowladag ee gobolka saaxil u doorteen golaha deegaanka ee magaalada Berbera Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdullaahi Muuse Cabdi Cawaale oo isagana loo doortay golaha baarlamaanka ee Soomaaliland inuu isku sharaxo ayaa binkii xalay ahaa ku shaaciyay doorashadooda 2022 ay ka qaybgali doonaan. Xafladdan oo si weyn loo soo gaasimay ayaa lagu qabtay Hotel Beach iyagoo ay ka soo qayb galeen salaadiinta beeshaasi cuqaal dhalinyaro iyo weliba waxgarad kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnaha ugu jiray baarlamaanka iyo golaha deegaanka beeshaasi ee iyagu xilka banayn doona. Haddaan ahay xildhibaan way saacadde Cabdullaahi Muuse Cabdi kursiga aan fadhiyo waan ku soo dhoweynayaa, gacan baan ku siinayaa. Waxaan idinkula talinayaa in loo wada shaqeeyo, in la wada xoojiyo, in loo wada codeeyo. Walaalayaalow, haddaad diiwaangelinta ka seexataan, xaqa doorashadana waa lumiseen. Xaqa doorashada si aydaan u luminin waxaa la doonayaa in aa isdiiwaangelisaan. Waxa aanu garanay haddaanu nahay xildhibaanadii hore aad doorateen in aanay arrinku inaga noqonin tafaraaruq oo aanu bislayno oo aanu ciddiina bedeli lahayd. Annagoo waxa weeye runtii dimuqraadiyada raacayna waxaa jira dad fara badan oo nala mid ahaa oo xildhibaana ahaa oo maanta iyagoo ama 8 sano joogay ama baarlamaanka waqti ka badan joogay raba inay dub ugu noqdaan oo haddana dadkii la hor yimid haddaan inay iyagu dub ugu noqdaan. Murashaxiin badan baa timi, shirar badan baa la qalay. Waxa markii ugu dambeysay finalkii lagu soo gebagabeeyey Cabdullaahi Muuse Cabdi Awaale oo golaha wakiilada ah sidoo Axmed idin sheegay iyo Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo ah xildhibaanka labadayadii xildhibaan bedelaya. Innagoo u wada dhan inaynu runtii waxa weeye halkii buuxinno oo aynu waxa weeye kaalintii aynu markii hore galay intii doorashada nala gashay ee ololaha nala gashay ee diiwaangelinta nala gashay hawshii iyo mid la midaba ay noo taalla. Waa labada xildhibaan shaacintooda waxaanu leenahay Allah maxaan ku leeyahay haydin la qabto oo maxaan ku leeyahay Allah haydin maamuso. Waanu idinku soo dhoweynaynaa, waana idin garab taaganahay. Intaasi kadibna Suldaan Cali Sulaymaan iyo maayirka degmada Madheera Master Buraale iyo dhalinyaro isugu jiray rag iyo haween ayaa ballan qaaday in ay xoogooga iyo tamartooda isugu geyn doonaan sidii ay u soo saari lahaayeen labadaasi xildhibaan. Waxaanu caawa halkan ku shaacinaynaa oonu ummadda iyada gudeeya dabadba gaadhsiinaynaa labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Master Cabdullaahi Muuse Cabdi oo golaha wakiilada aanu u cumaamadnay iyo Master Rashiid Nuur Wacays Bulaale oo aanu u cumaamadnay golaha deegaanka. Sidee u yeesheen ay go'aamiyeen midnimadeenna iyo sharafteenna iyo wanaageenna iyo walaaltinimadeenna waxaanba ka qiimo badan gacmaha aynu saysanaynaa. Maanta farxad gaara ii tahay aniga. Waayo Cabdirashiid muddo badan baanu saaxiib ahayn ilaa jaamacaddii. Waxaan xasuustaa Cabdirashiid magac halkan uu ka ballaaran yahay, laakiin aan dareemayo inuu yahay nin isku xidhi kara bulshada halkan joogta gudaha iyo dibaddaba. Waxa laynooga baahan yahay inaynu taageerno oo si buuxda u taageerno oo garab istaagno oo wada shaqaynta iyo wax kasta inooga baahan yahay la garab istaagno. Xildhibaanada cusub waa soo dhoweynayna, waa soo dhoweynayna. Innamada aynu si qurux badan u soo saarro codkeena aynu ka rumayno. Waxaanu maanta diyaar u nahay xildhibaanada sidii aanu kuwii hore u soo saarnay inaanu kuwana ula shaqayno, waanaanu ku ducaynaynaa Ilaahayna waa weydiisanay. Musharrixiinta halkan loo kala doortay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Muuse Cabdi iyo Rashiid Nuur Wacays Bulaale ayaa laga ku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin, waxaa ka timaadeen beelba ka timaadeen, laakiin maanta waxaad tihiin heer qaran iyo heer degmo ayaa tihiin. Xildhibaanadaasu reer ku gartay oo ay beeshu garatay. Waxaanu doonaynaa gudoomiye dabadba in laga taageero. Mas-uuliyaddii imika waxay saaran tahay dadweynaheena beeshan dawadaag inaga laynaga rabaa inaan soo saarno, shaqayno, hawl badan ka qabanno. Ugu dambeyna musharaxa Cabdirashiid Nuur Wacays iyo musharaxa Cabdullaahi Muuse Cabdi Cawaale ayaa si weyn ugu mahadnaqay
madaxda iyo cunqaasha kala duwan ee beeshaasi sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen in xilka loo dooran doono ay sida ay tahay uga soo bixi doonaan. Waxaan jecelahay anigu inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo oo aan noqdo social worker. Waxaanan doonayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha deegaanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Insha Allahu tacaala haddii aan ku soo baxno kursigaad maanta aad noo cimaamadaysaan aanu ku soconno. Waxa weeyaan rag wuu tartamaa waanu ficiltamaa, laakiin haddii la tartamo in la kala tegay maaha. Raggii aanu tolka ahayn aanu meeshan soo wada doonanay kursigan ee nasiibku noo kala sadburiyeyna waxaan leeyahay saaxiibayaal nala shaqeeya oo ku soo dhawaada saaxadda. Waxa ii garateen inaan noqdo murashaxa u tartamaya golaha wakiilada ee Soomaaliland. Waa karaamo, way karaamayseen, way sharafteen. Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin karaamayo. Waxa anigana igu waajiba karaamada iyo sharafta inaan ilaaliyo hayo ay igu faantaanana. waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guuleysano oo aynu insha Allah halka aynu socono aynu gaadhno. Yasin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.